مغني آدم برد وعالي مغنى إدغم الأقارسة مرغو عنب مغنى قارسة كونتي مغني عبد القادر آدم عبد الكي وصلنا مغنى مغنى معرتي East Africa Assembly Dekau Barau Osu Turun Hayu Ohil Baro MC Asia Tariha Radio Gumar O Baramanka Garissa County Ulu Baudinka Kaya Aleh السلام عليكم ولا رأي الله دوقاتا أنا قال كان يوفر بول ما نحلل ما أدوار حلل وقت بولن بان ساحادة كما قلن دادك الله بولن وساحادة نوب بحينا غايمك بريان كلام مغنوني بإلا الرسطاني إنك الوانوان دون وشكين يسرع إن شاء الله هرتوا واحد حسد مغن مولانا من باريس ومولانا الدين تا أنا وان سعودي وعان تلي إثيوبيا دير بلو إلا ما قلنا فا سعودي وعان آلي سومالي لان أو سوماليا كميد أه هاي جيسا برعو مل كستبا وعان آلي إلا ما بوسانسو حمر بيدلو كسماي مولانا من آد بالله أمانا ولي بدين تالي الله أمانا وشيف صفات آد يؤاد مهمة سنة كان معتا يكون جرنو و لما كل يلا بعتا يكون سيا دكسونتين وريتني سياسة باصور قشي سياسة يطبطن يدين ما كلا مرمان ما انتوا نعرفا ان آد يؤاد وامانا ينو آد اندره دعاري هذو سياسات كجيرين مدرسين يمكن يبقى معاويا من قناع استماع ما يشاهد جنسين يمعطي أيوه كوان بحي شيخ عبد الله قبيل هو الشيء اللي مسؤولية بمعان كين يبكى يا رحي يوصيله سؤاله وحالا يابله ولاد باطاي دين تقال ولو قرم dibka umadda hayso haddaad ka sheekeynaynin hadda dhib baa jira diinteenna runteyn ayaa la dhahaa walow kaana muran inaad ka sheegto ma dibtaa misal u jirto haddaad qariso dhibka umadda haddii adiga waa lagu su-aala waa lagu su-aala maxaa runta u sheegi waas maxaa xaqa u sheegi waas maxaa nicmadu ilaahay dadka siiyey u sheegi waas أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وحمد لله سبحانه وانا رجال وحلوة يا بعد دكتور نيس كبدي مجال بجار سبايتشينا لا بكون يتدور تانكي أكبر رني وحن أرني إيمان بشبي يا برواقة كجارنا ما تجتمع مثل ما تجتمع وريه وحال من دفك الأولى لهم على أستان بحشن دفريش ميرا برعاك بدل ما يلي إماتا وحان بحلي لحاك تاس فرحة بدل إيو برواقة اللي جارة إيو أنا هنا نقيت كويا لنا أفرت الدعالي ودوك أسكالي مامي دفك الأم بانك عيني وحارة من البشرش إيو برواقة نانجاري ولكن هناك طور وين عم تحدي ترى مدور هذا رأي طور بس وين يكون مدور لا خايلني لكن سدح سنة يبر بالجوال وإلى حساب تمام متر تام سنة متر والحساب إلى حساب تمام متر تام سنة متر هذا قلت له حرمت هذا أنا اللي كلكيت مسوي قف بكل شراسي ودوس صلا ما
badan baa waxaan isku maamulnaa Soomaali baa qarankeedii badnaa oo ina ku dishay dal oo rajo ku leeyahay badan ay ku jirta joogta hadda arrinta sheegtana afka lagu goosanayo waxaan leeyahay kabi hawl jooda ma yahay waa anaga hadaan nahay waliba ma rabin aan qabiil sheego laakiin beesha cawda NPS-ii hore oo Xuseen Macalin Mowrin lahay sheeko aan weligeen ma sheegin baan sheegayna maanta yaraali hada wax yar halka waxaan isku imaanay inaan wax isku sheegno lacagna waan aruurayna laakiin fursada qaaliga inaan ka faa'iidaysana muhiima ma jirtaa misal jirto Xuseen Macalin intaas oo sanad madaxweyne ayuu ahaa muxuu ahaa cawda baana doortay wasiir buu ahaa Ibrahim Maxamed Saad 10 sano buu ahaa waa MP cawda baa soo doortay Alex Wood 10 sano buu ahaa cawda baa soo doortay Ilyas Bare 10 sano buu ahaa cawda baa soo doortay waan isku imaanay waxaan dhahay dadka waqaaranaysaana maal ahaa oo camal baa ka dhacday maxaa jira wax dadku waa un yahaye waan isku imaanay waxaan aragnay 2 sano iyo bar baa la joogay diinteena islaamka mashruucada aad u ammaanteed ninkan walaalkeenna oo gabaha intaan u tagno aan shuurayno wadan uu ku socdo waa wada qalade ama waxa u sheegtaan dadku isgargaara walaalnimaa lagu hadla maaha xumaan iyo naceeb aan u qabno waa shuurayne weliba waxaan soo wadanay 3 MP cawd lahayn aadan bare waxaa waa laga qalinaa xagaystay cabdi cumar shuuriye iyo cabdikariim aan soo wadanay walaalkeena waa u tagnay walaalow dhibka ma jiro isagoo waa ka bixinay aadan dan waa xaaraan sababa wax baahana waa ka bixinay waxaa maana dadkaas waxay la safteen aadan bare iyagaa dhadhaxaad ahe walaalow run ilaa shaqo ma fiicnaan bisaba sawirka ma fiicnaan walaalow u tagnay walaalkeena Cali Bilow ana macalin baan u ahaa ana wax bare hadaba hadab halla yaraan ala xubsibtay mana yeeri 6-7 jira wadin waa soo talle nicmad ilaahi wey alla waxaa ku dhashay dunida macalin muhammed cawdaa oo ma aragtay shiri waan arki jiray qabri aan arko xajidaari baa weeyey salaadana waxaan ku bartay qabrigii muxuu ahaa sambul cabdi ibraahim buu abdullaha kani lahe dhaxda soo wareeg iskuulkaas garissa primary la dhahay african county african primary school baa la dhahay calanka ingiriiska ma haysayn ilaa ma maanta waan soo jeeyaa khibradu ma leeyahay mise ma leeyahay walaalkeena u tagnay waxaan dhahay walaalow weliba waa uma maaha waxaan dhahay nin cabdale ayaa wuxuu dhahay nima yahay waxaa u dhaaqow he awliyahan markay ahaayeen gabana wax kale aan ka weyn iska dhaafay masaajis ma qaadan barashkooda kalid baan ma arko ood gooba la yaabi jiray ayda waa maxaan u dhaaqow dhahay cali baan u sheegay maxaa cali wow walaalow intana nahay intan nafiir dhib baa jiraa oo wax aan kula qabanno walaalkay wey naceeb uma qabi xumaan inaan ka sheego ma jira dowladda inay dhibaataysan tahay ma ogsan tahay mise ma ogsan waa arrin weyn jirtaa wada waxaaba iga daran buu dhaaray dhibka lagu hayo hadda si aydiida 50 million keen bay dhahay 50 million oo muxuu ahaa hooga Xuseen baa halle wuxuu dhahay haddii adiga aad dhibaato aad jiri lacagta ma lagu weydin lahaa lacagta cawda ogaadeen uma baxay mise uma baana ma yaro dhibkaan qabnaa mushiye dhibkaan qabna waxaa way annaga waan dabacnay inaan iskugu keenno waxaan wadlada cari uu la diiday wuxuu dhahay wax baa ku fiisin dadka i tusaysin xagga ustaaga ma dhibaatana waxba ma aragtin kowna joogteen haddana dhaarood dhib baa imaaday waaba weyn deputy governor iyo sayna isku dhaceen haddana waa galnay bilaa shuruud la'aan buu haddana ma eriyey ma yahow dhib ma aha
ووراكين بارمي وحمر لجيت كلا سكوت تبي ممن عورة أو كوي يتبنى أو متعلم بعد بعين واحد جيان وعليه وين وحنتين إنه أنا أحب متين هذا ما عليه رأي أنا أقول شيء أنا كعالي يحيى أنا بقول سنة صاص عند مهلاي سؤال شو أحد ورمك على شيء جوجل أبي ما يحيى ما أحد لسا عودة بعمل لسا ولا بعمل لما يوقع لك حبك أهل بداية الدورين القرآن كان يقول شيء إلهي وقصين لكن ما كوكو قادي حبك أقاله حب ولا العيال أنا لما قد يوم قصي فقالهم لكن إباجرا مرة أبنى ما شاكوا إلا أبنى ربنا مثل محوحب إسباكي وإنجليوي biyo way gigay dar dhale laba boqol laba kun iyo shan boqol oo awraaq baan qoroona waxaan ka baryayaa hadda kalbu u dhigaysanaya laba kun oo shan boqol oo awraaq qortay inta listooda soo qorto waliba cid u soo dorto geedka boqol gigay aan aragne geedka noobi aan ka mandhoo hanina toban milyan hadda qortay wal baa tahay waa wanaagsan tahay waliba mar mar dambaan ku wicilay walaa toban jaran ku wicilay laba kun iyo shan boqol iska dhaafay hadda shan boqol oo cawda dadka geysakee war wasiir aadi baan wax weydinayna waxba ma haastaan yo wax haastan oo dhan waa weyne taanku uu joogay sug waxbaan ku tusheegaa aan been isku duduubna calaa kulli xaal waxaan kusoo gabagabaynaa ma iga raalli waxaada waxaan kusoo gabagabaynaa alaka waxaa rabnaa iska dhaaf dhibaato ma leh adi waxa caawa laakiin ninkaa wax doortay isaga wax doortay isaga wax u sheegayna anag isaga wax doortay isaga wax u sheegayna calaa kulli xaal waxaan leenahay ama wax jeclaw ama cay waraa boqol saas oo kale aloo kale waa iyo aanaan jiro iska dhaaf calaa kulli xaal waxaan rabaa walaalaba culimaa diin baa tihiin tol baa tihiin hooyooyin baa tihiin xaqa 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 hala raaco waxa runtana hala sheego xumaantana hala reebo wanaagana ha isku faro waan baahanahay waan dhibaataysanahay kelin istaalka ma jiro biyan ma jiro dadkii waa iscunahaya dhulkii waa la qaatay dhib baa jira wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.